حكومه سومااليلاند كدي ماركي اي وكالاده مدعاد قرنكا كوسميساي دو حوين كنا سو كورديساي دسميال عصوب يقلا ماشين اه كواس او دردر غلينيا حولها مدعاد توبرنا سيسي شقالها مدعاد ايو مدحوينها جمهوريه سومااليلاند خير مدحوينه او فريا غود هان لما ها دولته كو امري اني كدابعدان دمان واخ كاستو اي دابعانيا وكالاده مدعاد قرنكا ايا محمود راغ ابراهيم او اه ماريها مدعاد ورباهنت كلها الله حفيز كيسا إساقونا كوار بحية حيركا يدبو حبينتا يهرو مارينتا لغو سمي مدبعادا ما بدنا وحان ماانتي سوكي يرني إن أنو قران كان إيو مدهر سومان لان بلاس لو داقنو حيركي ومدحوينها قران كان سومان لان سوا ساري سيدي دي بشي تمنات لباكون إلا باتنكا حيركاس أو لوغو مقعدري لسمها وكالد مدبعادا قران xeerku wuxuu ka kooban yahay shan beej nuqulkiisaan idin la wadaagayna waa dib u dhis iyo go'aano dib loogu yagleelayo inay wakaaladda madbacadda qaranku daboosho daabacadda qaranka Soomaaliland. Madbacadda qaranka Soomaaliland oo uu aasaasay Ilaahay ha u naxariistee madaxweynihii hore Soomaaliland Maxamed Ibraahim Cigaal February 1997 way ka soo wareegtay muddo 23 sano ah waxay soo martay taariikh dheer oo ku faakac ah oo marba ay heer soo gaareysay madaxweynayaashii isaga dambeeyay midba in yar ku biirinay waxa mahad leh Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa mahad kale leh madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo aan xeer qura u soo saarin ee markii hore go'aansaday inuu ashuurta ummadda reer Soomaaliland ka maalgeliyo madbacadda qaranka Soomaaliland loo dhiso dhisme cusub oo dabaq ah loo soo iibiyo qalab dabooli kara labada nooc ee daawacadeed ee ah offsetka iyo digitalka qalabkaasi wuu soo wada gaaray si uu dhamaa dhamaantii 80% waa la rakibay waa la tijaabiyay markay dhisantay madbacadii waxa ay noqotay markaa in xeerkan loo soo saaro furitaankeeda waxaynu u dhiganaynaa aynu qalabka iyo wada daawan doono duuba doono iyo si ay u shaqeeyaan ba idinku wax ka marqaati kici doontaan iyo dhismayaasha kala duwan iyo waxa ku soo kordhayba dabayaqada bisha December hadday u dambeysan jeer oo horaantida uu furi doono madaxda qaranka madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixad. Waxaan hadda halkan idinku soo gudbinayaa nuqul xeerka ah oo aad la wadaagi kartaan bahda meediyada. Waxaa ugu muhiimsan beejka afraad oo ka hadlaya waajibaadka wakaaladda madbacadda qaranka. Waad wada arki doontaan. Waxaan halkan ku caddaynayaa anagoo ka duuleyna inaanu mas-uuliyadeed qaadi doono dhammaan daabacadda qaranka Soomaaliland. Waxyaalaha aan soo kordhinayna waxaa ka mid ah haddada aan ka imid oo maanta aanu heshiiskiisi saxeixnay isla ogolaanay banka dhexe in ay security features ay yeeshaan dhammaan waxaanu daabacayna jeego kaleeto ilaa 7-9 security feature buu leeyahay. Waanu samaynay, waa isla qaadanay, waa isla saxeixnay. Waxaa ka mid ah fiisaha, waxaa ka mid ah wadamarida, waxaa ka mid ah licenska, waxaa ka mid ah certificateska, waxaa ka mid ah number plate-yada Soomaaliland. Waxaa go'aanadaas oo dhan go'aano Maxamuud Raag uu gaamiyay maahane, waxa ay ku caddahay xeerka wakaaladda madbacadda qaranka. Insha Allahu Ta'ala, wixii aanu daabici kari weynana waxaanu la kaashanaynaa hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay ama gudaha ku yaalan ama dibadda ku yaalaanay, anagoo oga idin qaadanayna madaxweynaha qaranka Soomaaliland sida ku cad isla xeerka. Marka intaas ayaan maanta isugu kiin yeeray. Waxaan kaloo raacsanayaa uun sanadka waa uun waa iga kaftanay waxaa la yidhaahdaa 3 sano maxay dowladdu qabatay anigu dee xubin xisbiga golaha dhexaanahay maareeyay idin waanahay arrimahaas iyagoo qoraalla ah dowladdu way soo gudbisaa way ku caddahay waxqabadkii 3 sano dowladda sanad walba soo gudbinaa. Laakiin waxaan qirayaa
lacag ka badan 30 milyan oo lacagta dollarka ayaa maalgelin gashay Soomaaliland maalin walba tenderka waxaad arkaysaa tartan baa ka socda darad ma ahayd 9 baa la sii deynay marka waxaan leeyahay ummada reer Soomaaliland xafiiska tenderka iyo waxqabadka buugaagtu ha eegan warku halkaas uu ku dhan yahay wixii xaqiiqna waa xaqiiq waxaan xaqiiqna xaqiiq maayn intaas aan soo gogobeynaya Yahya Abdirashid Horyaal TV